kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal halkaad nagala socotaan waa warbaahinta daljir kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo aan kusoo booqanay xafiiskiisa wasiir ugu horeyn kusoo dhaw warbaahinta daljir waa kaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaato waraysigan gaarka ah warbaahinta daljir dhowaan waxaad socdaal muddo qaatay ku tagtay gobolka mudug degmooyinkiisa kala duwan oo deegaano aad u kala durugsan aad socdaalkaasi ku gaadhay bal guud ahaan warbixinagaasi socdaalkaasi meelaha tagtay iyo ujeedooyinku daaranaaba waaya bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu horeysa aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa daljir waana runtii inaad waraysigan aad igu timaadaan gaarka haddii aan ka jawaabo su-aasha la xiriidha safarkii aan ku tagnay gobolka mudug ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ee dowladda Puntlandba safarkaas waxaanu ku tagnay degmooyin kala duwan ee gobolka waxaanu ka bilownay degmada Jariiban degmada Tawfiiq degmada Gaalkacyo degmada Bursaalax degmada Galdogob degmada Saaxo iyo shalay ugu dambeysay oo degmada Xarfo laftigeeda aanu kulan ku qaadanay run ahaantiina safarkaasi jeedadiisu waxay ahayd kormeer guud xaaladda gobolka iyo dardargelinta nidaamka dawliga iyo baahinta adeegyada dawliga sidii loo baahin lahaa meelaha qaarkood ama degmooyinka qaarkoodna waxaa jira xaalado gaar ah oo aanu si gaar ayagana aanu uga hadlaynay oo aanu howlahooda ugu tagnay khaasatan degmada Tawfiiq oo markii aanu xilligaas aanu tagaynay ay jidhay xasarad ka jidhay oo meeshaas dad ehel ah oo daris oo walaala oo ka kala tirsan galmudug iyo Puntland uu dagaal ku dhex maray labada beelood ka soo kala jeeda aakhirkiina maaragtay meel wanaagsan arintaas la keenay oo dhan nabadayn maaragtay laga qaatay welina hawsheeda ay socoto hagaag arintaas nabadaynta bal maxaad ka geysateen markii aad tagteen dhiig badan baa daatay kadib kulay markii wufuudu halka tagtay wax dambe ma dhicin rajo fiican waa la qabaa see wax ku soo bilowdeen hadda halkay wax marayaan run ahaantii aad iyo aad baan uga tacsiyeynaa intii ku dhimatay dhammaantood intii ku dhaawacmateen ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay u boogadhayo dowladda Puntland ayadoo wada shaqayn dhowna la leh dowladda galmudug Soomaaliyeed waxaanu ka geysanay door aad u mug leh hadday ahaan lahayd heerka gobolka iyo hadday ahaan lahayd heer dowladda dhexe waxaanu marka hore aad maaragtay uga shaqaynay in labada maamul ay isku aragti ka noqdaan colaadda halka ka dhacday ay isdaminteeda iyo sidii nabad looga qaadan lahaa labo anigu waxaan tagay iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda Puntlandba waxay tagnay deegaanka oo colaaddu ka dhacday khaasatan Tawfiiq sidaas la mid ah mas'uuliyiin ka socota galmudug ayaa ayaguna iyo cuqaali iyo waxgarad ayaa ayaguna waxay tageen Afbarwaaqo oo dhinaca kale galmudug ahayd arintaasna waxa laga wada shaqeeyay inaan dagaal dambe meeshaas dhicin in xasarada la damiyo lana wada hadlo haddaad tidhi waxaan isku aragti ka ahayn in daminta colaadaasi labada maamul maamul kasta wuxuu booqday dabcan deegaankii ay joogeen dadka isaga ka soo jeeda mas'uuliyiinta iyagoo wada jira maxay labada dhinac u wada booqan waayeen haddaad isku aragti ka tihiin daminta colaadda maxay diidayeen run ahaantii waxa lagu tugsanay waana la tagay mas'uuliyiintu saraakiisha Puntland iyo saraakiisha galmudug si dhow ayay waxay wada shaqeynayeen in xataa dhalinyaradii dagaalku dhex maray la isu keeno oo ay sarkaan inay wada hadlaan in cuqaashi labada dhinac la isu keeno oo ay wada hadlaan arinta waxaanu mar walba ku tuugsanaynaa anagoo galmudug iyo Puntland ay isku aragti ka ahaayeen nabadaynta iyo inaan colaadaas baahin haddana waxaan ku tuugsanaynaa in laga dhigo arin local oo dadka deegaanka dhibtu dhex madhay ay wada hadlaan waana lagu guuleystay tan kalena Puntland iyo galmudug sidaas la mid ah waxaanu ayadana aan hubinay in shirar la isugu yimaado hadda shalay baa ugu dambeysay oo magaalada Gaalkacyo guddiga nabadaynta labada dhinac ay maamulka galmudug iyo maamulka Puntland oo aniga laftigaygu aan joogay xildhibaano dowladda Puntland kamid ay joogeen shir balaaran la isugu yimid oo laga hadlayay sidii arintaas ka dhacday Afbarwaaqo iyo Tawfiiqna loo dhameyn lahaa guud ahaan gobolka nabad looga dhalin lahaa mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah oo dabcan ay ugu horeeyaan saraakiil ciidan ayaa yimid deegaanadaasi oo nabadeynta ka qayb qaadanay doorkoodu muxuu hayaa run ahaantii way jireen mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka oo saraakiil ah laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo saraakiishaas waxay saraakiil reer Puntland iyo reer galmudug marka waxay dad ehelnimo ugu soo gurmaday halkaas laakiin koofiyad hadda federaal oo anagu hadda aan ognahay meeshaas hadda shaqo ka qabatay federaal ma jirin waxa jira ciidanka isku dhafka oo muddo dheer ka shaqeynayay gaalkacyo ka shaqeynayay oo ayagu runtii door mug leh ka ciyaaray
ciidankaas isku dhafka dowladda federaalkana waxyaalaha ay ka taageedhaa jira dowladda Puntland iyo dowladda galmudugna ayaga ayaaba aasaasi saldhig u ah inay shaqeeyaan oo shaqada wadaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa shaqada ay ka qabteen halkaas laakiin ciidanka isku dhafku dowladda federaalku hoos taga sharciyan Soomaa iyo talis ahaanba ciidanka isku dhafku waxa gacanta ku haya oo shaqadooda la socda oo maaragtay ay wada shaqeeyaan waa maamulka iyo mas'uuliyiinta galmudug iyo Puntland laakiin waxa jira waxyaalo waxa jira ay ka helaan tasiilaada dowladda dhexe ay ka helaan oo run ahaantii muddadan dambana hadda gaabis ba ahaaba tusaale ahaan taliyaha ciidankaas oo kale ee dowladda federaalka magacawda sababta maadaama ciidanku ciidan isku dhaf yahay waa ciidan isku dhafa oo aan galmudugna ahayn Puntland ahayn macnaha waa ciidanku wuxuu ka soo kala jeedaa galmudug iyo Puntland laakiin maadaama la isku dhafay oo isku dhaf meeshii yimid taas ayaa waxay keenaysaa inaanu annagu xilligii maaragtay la magacaabayay taliyaashaas inaanu u soo jeedinay in dowladda dhexe ay soo magacdo laakiin micnuhu ma ahan inay ciidan dowlad federaal oo federaal ka socda ama SNA kuwa la yiraahdo ciidanka militariga ama booliska inay yihiin xataa waxa jira ciidan isku dhaf ku magacaaban oo booliska oo gaalkacyo jooga arrimahaas oo dhan waxaan u gelinay Puntland iyo galmudugba in la hubiyo in meeshaas ay nabad noqoto oo aysan xasarado dhicin dadkuna ay helaan wax dhexdhexaad oo isku haleyn kara way mudana wasiir saraakiisha federaalka ka socotay oo tagay tawfiiq afar waaqo iyo deegaano kale ilaa gaalkacyo yimid warbaahinta marka ay la hadlayaan iyo odayaal shirar ay la galiyaan waxay sheegayaan iyagu inay doorka koobaad ay qaateen nabadeyntaas idina hadeerto waxaad su'aal gelinaysaan doorkooda oo waxaad leedahay dad deegaanka ka soo jeeday oo ehelnimo meesha u yimid bay ahaayeen door dowladda federaalka meesha kama muuqanin ma la dhihi karaa Puntland iyo dowladda federaalka labadaba waxay siyaasadeynayaan beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay xaqiiqan maya anagu ma siyaasadeynayno galmudug iyo Puntland oo mas'uuliyadda iska leh xaaladda meeshaas maaragtay ka dhacday iyo guud ahaan gobolka xaaladiisaba si dhow ay maaragtay uga wada hadleen uga wada shaqeynayeen una hubinayeen inaan la siyaasadeyn aan wali diyaar u nahay inaan la siyaasadeyn arrintaas haddii ay dhacdo in dowladda dhexe ee federaalku ay isku dayaan ayagoo gabay shaqadii ay lahaayeen oo aynu ognahay wax xamar ka dhacay oo aynu ognahay fila Soomaaliya oo ay joogaan oo xafiis ka shaqeynayeen hoteeladii ka soo horjeeday waxa ka dhacay oo ay ku filaan waayeen inay yiraahdaan 1500 kiiloomitir baanu shaqo ka qabanaynaa hadee arrin meesha ku jira ma haday dabcan siyaasadana ka yeelimayno galmudugna ka yeelimayso Puntland ka yeelimayso waxa jiray eedeymo soo baxaya oo Puntland ka iimaanayay qaarkood la sheegay in adigu sheegtay qaar saraakiil dawladeed oo gobolka mudug ay sheegeen dowladda federaalku inay si ugu lug lahayd aan horinta colaadaas aragtidaas dowladda Puntland ma ka tanaasushay mise wali waa qabtaa waxay kaliya ku quseysay arrinta inay daciifiyeen ama maaragtay ay la dirireen hanaankii dawliga ah ee ka jiray galmudug xilligii oo systemku sida fiican u shaqeynayana aan dhibaatooyinka noocan kale aysan dhici jirin haddii hadda wax dhici lahaayeen ay dowladda galmudug si buuxda uga howlgeli lahayd laakiin waxa dhacday inay ku talagaleen oo si ku talagala ay meesha uga maaragtay u farageliyeen hanaankii jiray taas ayaa waxay keentay marka dhacdooyinkan dhacaya iyo waxyaalo badan oo kalaba inay dhacaan hase yeeshee ilaahay mahadiis waxa ah kuwii ay ku talagalayeen inay burburiyaan oo meesha ka saaraan inay noqdeen kuwa u guntaday in meesha nabad laga gaaro kuwa u guntaday inaan la siyaasadayn ma wada shaqayn dhowna Puntland kala yeeshay arrintu waxa weeye hadda in dowladda galmudug iyo dowladda Puntland ba ay arrintaas isku aragti ka yihiin isla mar ahaantaasna ka shaqeeya nabad in lagu soo dabaalo maamulka dhexe ee dowladda dhexe federaalkana ay ka shaqeeyaan arrinta aad iyo aad anigu waxaan ku jiraa dadka muddo dheer oo sanooyin ka shaqeynayay shakhsiyan intaana xataa mas'uulka wasiirka noqon in colaadaas u dhaxaysa dadka walaalaha ee galmudug iyo Puntland ay soo dhamaato aan lana siyaasadayn run ahaantiina hadda rajo fiican ay ka qabnaa hadda shirki ugu dambeeyay oo aan shalay uga qayb galay gaalkacyo labada dhinac la isugu yimid odayaashii guddiga nabadda iyo mas'uuliyiintu isugu yimaadeen waxa looga hadlayay hadda waxa in laga guuro gadi iyo gadi ama beel iyo beel laakiin loo guuro deegaanada ay ka jiraan dhibaatooyinka soo noqnoqday ka dhacaan in dadka la isugu yeero gogol nabadeed la dhigo nabadna halka lagu wada qaato magaalada gaalkacyo ayaa ka mid ahayd meelaha aad booqatay oo dabcan saldhig ku ahayd intaad gobolka mudug joogtay gaalkacyo sanadkan aad bay dadka gobolka u cabanayeen ammaan daro dilalkii oo soo batay khamro la sheegayo in la cabayo oo habeenkii falal ammaan daro ay ku kacayaan dadka khamrada cabaya sida ay saraakiil xataa dawladda xaqiijinayaan waxyaabahaas oo dhan baa jira iyo baabuur la dhacaya habeenkii gaalkacyo maxaa ka khaldan waa maasanta su'aashaas runtii in la isweydiiyo waa loo baahnaa horta waxaan rabaa
inaan ku bilaabo gaalkacyo anigu shakhsiyan ilaa 2004 waa 15 sano waxaan ka mid ahaa dad aad xoogaal ugu ah xaaladeeda gaalkacyo waxay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha Puntland gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha ganacsiga ugu ballaaran oo ka jiro ee Puntland marka hadda Boosaaso iyo laga soo tago gaalkacyo nasiib darro waxa jiray dagaallo soo noqnoqday oo ka dhacay dagaalada ugu badan xoogooda waxay ahaayeen ururada argixisada ilaa waagii dagaalkii ahliga u dhamaaday 93 magaalada lagu soo laabtay ee nabadu ka dhacday mas'uuliyiintii Cabdullaahi Yuusuf iyo Aydiid ay heshiiska soo wada galeen ilaa intii ka dambeysay dadku waa hubaysan yihiin inta dadku hubaysan yihiin dhacdooyinku waa dhacayaan oo qof iyo laba waa la dilaya xoolana waa la kala dhacaya laakiin dagaaladii xilliyadii dambe dhacay xoogooda waxay salka ku hayeen wax argagixisadu ay dabada ka wado ay riixayso ay ahayd ilaahay mahadiis waxa ugu dambeyntii in Puntland iyo Galmudug labaduba ay isku aragti ka noqdeen oo ogaadeen inay jiraan gacan saddexaad oo ku adeeganaysa oo ka shaqeynaysa arrintaas inay sida u dhacdo markii taa laga soo gudbo dawladda Saciid Cabdullaahi Deni markii madaxweynuhu uu guuleystay halkan meelihii uu focuskiisa koowaad saaray ama ahmiyadda koowaad siiyay waxa kamid ah gaalkacyo si uu wax uga qabto amnigeeda oo tabashooyin badan ka jireen waxaan rabaa inaan idin la socodsiiyo cid walba halkan ina dhageysanaysa ama daawanaysa aan la socodsiino waxyaalaha dawladdu qabatay waxa kamid ah markii horta dadkii baa lala tashaday odayaashii gabdhihii dhalinyaradii waxgaradkii kala duwanaa waxay sheegeen maxkamaduhu inaysan shaqeynayn oo garsoorku uu aad u liito waxay sheegeen maamulka gobolku inuusan shaqeynayn waxay sheegeen degmadii inaan golo deegaani uusan jirin oo mashaariicdii wixii la rabay in la qabto aysan jirin waxay sheegeen booliisku inuu dhibaato badan ay ka jiro oo uusan tababarayn waxa la sheegay muddo dheer inaan mushaaraad iyo gunooyinkii dawladdu ay ku shaqeynayso hay'adaha kala duwan booliis ka yahay inaysan jirin cabashooyinkaas ayaa u waaweynaa markii laga soo tago waxyaalaha kale mashaariicda la xiriira taas waxay keentay dawladdu inay tilaabooyin qaado waxa la kala diray garsoorkii oo waxa la keenay garsoor ku yimid imtixaan la qaaday oo maaragtay aad looga taxadiray waxa la bedelay maamulkii gobolkii oo waxa la keenay mas'uuliyiin cusub waxa la bedelay maamulkii booliiska gobolka iyo degmada intaba qaybo kamid ah uu kamid yahay saldhigga bartamaha uu kamid yahay saldhigga galey uu kamid yahay taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa waxa laga soo saaray gobolkii oo dhan booliiskii joogay ilaa 100 tiro ku dhow 80 iyo dhowr oo aan tiro jid ahayna meesha ayaa laga saaray intii kalena waxa loo soo raray Carmo 2 bilood iyo 40 iyo dhowr casho ayay halkaas waxay ugu jireen tababar waxa la sameeyay ilaa hadda aynu joogno bishii 12aad ay dhamaatay bishii January hadda dhalatay ilaa bilowgii xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni mushaar ka go'ayna ma jiro adeeg ka go'ayna ma jiro oo si toos ayaa loo siinay bal ayadoo intaas jiro ayaa dawladdu waxay geysay ciidamo dheeriya waxa la sameeyay rondooyin dheeri ah oo ka baxsan shaqooyinkii socday muddo 5 bilood ayaa waxa la bixinayay dhaqaale aad u badan oo lagu bixinayay rondo ciidan siyaada booliiskii ayaa waxa loo siyaadiyay dhaqaale lagu bixinayay gaadiid ayaa loo kiciyay oo loo diyaariyay ay ku shaqeeyaan golihii deegaanka ayaa loo dhisay magaaladii oo maamul cusub ayaa degmadii loo sameeyay maamulkii laftigiisa ayaa la isku xiray inay wada shaqeeyaan ayadoo intaas jiro ayaa sida aad u tiriba hadda wali waxa jira cabashooyinkaas waxa weeye inay jiraan dad khamrada aad u keenaya ama u cabaya dabeedna markay khamradooda cabaan kadibna dad ku soo faafaya oo qoryo wata oo xabad ridaya oo mararka qaar ay dhacdooyin shilal la xiriira in gaadiid dadka laga qaadayo baabuur dadkaas khamrada cabaya ay rabaan inay khamradii ku soo bedeshaan haatan haddaan gobolka tagnay waxa kale oo jiray dhalinyaro yar oo ayaguna abaabulan oo maxaa la yiraahdaa inta badan loo aanaynayo isbartiinkii oo muddo dheer shaqo ay ka socoto oo xiran dhalinyaradii markii ay waayeen waxyaalaha ay ku mashquulaan ayaga ayaa waxay iska noqdeen frustrated taas ayaa waxay keentay markii inay jiraan dhalinyaro mobilo furanaysa ama intay is abaabulaan ayaga dhexdoodii meeshii kooxo sports ahaan lahaayeen ayaga dhexdooda isku dhacay oo dagaalamaya oo xaafadii rabsho ka sameynaya dawladdu tilaabooyin bay arrimahaas ka qaaday dhalinyaradii aakhirka waxaa la keenay in maamulka degmada iyo gobolka iyo taliyaasha booliiska inay heshiisiyaan hadda xaaladooda waa degan tahay tan la xiriidha kuwan baabuurta dhacayana ayagana shaqa ka socoto runtii hadda gaarigii ugu dambeeyay galdago baa laga soo qabtay booliiska ayaa gacanta ku dhigay
dib u soo celiyay oo dadkii lahaa dib ugu soo celiyay dadkiina waa la soo qabtay kii qoladii galdogob kuwii markii hore dhacay kuwa galdogob waa laga sii iibiyey kuwii markii hore dhacan waa lagu daba jiraayay laftigoodii oo waa in gacanta lagu soo dhigaa la rabaa midda kale waxaan rabaa inaan dadka la socodsiiyo guud ahaan intana daawanaysa intana dhegaysanaysa khaasatan dadka degmada gaalkacyo jooga in dowladda Puntland ay ka go'an tahay in amniga wax laga qabto inaan marna la yeeli karin aan la aqbalayn dadku inay baqdin dareemaan oo gurigooda inay ku joogaan ku dareemaan banaanka inay ku joogaan ku dareemaan tilaabooyinka qorshaysanna waxa weeye haddii la haydmo amniga ciidamo wax ka qabta kuwa gudaha joogana la abaabulo haddii dheeri loo baahdana haddii la haydmo ay dowladdu keento hadday tahay mas-uuliyiinta cidda aan shaqaynayn oo aan dadka u adeegayna qof aan dadka u shaqaynayn joogi maayo haddii la haydmo haddii ay tahay dhaliishu bulshada dhinaceedana iyo wada shaqaynteedana dadka hadda aad baan ula soo hadalay intaan degmada joogay odayaashaan is aragnay isimadaan is aragnay dhallinyaradaan is aragnay intaba waa wada hadalay waxaan ku wada hadalay waxa in la wada shaqeeyo hadda waxa ka socota magaalada darisayn wax la yiraahdo iyo xaafadii in la isku xirxiro maamulkiina in loo sameeyo hadii la hayno xaafadaha waa hagaag inkastoo aad waxyaabo badan oo dawladdu arrimaha ka qabatay sheegtay haddana dad badan waxay walaac ka muujinayaan gaalkacyo inay gacanta dawladda ka sii baxayso iyagoo u sababeynaya in xaruntii garsoorka xataa dad la maxkamadeynayo xoog lagula baxo ayaa ka dhacday gaalkacyo sanadkan gudihiisa mas-uuliyadda arrintaas inay waxaas taasi dhacdo dowladda Puntland aad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay door intee leeg bay ka qaadanaysa yaa lagula xisaabtamaya mas-uuliyadda run ahaantii aad iyo aad baan waxaan cududaar uga bixinaynaa shilkaas dhacay shilalku waa dhacaan waxyaalo ka baaxad weyn taas baa dhacda oo dalkan ka dhacda laakiin maadaama anagu mas-uuliyaddii dadka u hayno waxaan aad iyo aad raaligelin uga bixinaynaa cududaara ka bixinaynaa in maxkamaddii ay ka dhacdo dad la saarayo oo sharci loo keeno in la saaro haddana in lala baxo dowladda Puntlandna tilaabooyin bay arrintaa ka qaadaysaa waxayna hubinaysaa inaan kuwa noocaas oo kale soo noqon si loo hubiyo inay kuwa noocaas oo kale aysan soo noqon kuwa taas ku lahaa maxaa la yidhahdaa doorka ku lahaana haddii lahayd tilaabo laga qaadi doona waxaana la xoojin doonaa amniga maxkamadaha iyo maxaa la yidhahdaa hanaanka isku xirka hay'adaha cadaaladda haddii lahayd wasiir qofka ku dhageysanaya ee maanta aan gaalkacyo joogin ama reer gaalkacyoodka ah xogta waxa meesha ka socda sida rasmiga ula socda sidee isugu waafaqaysaa dowladda Puntland ciidamo dheeriga geysay rondooyin baa la sameeyaa booliskii hore joogay baa la soo tababaray oo shaqaynaya haddana bartamaha laamiga magaalada gaalkacyo wiil khamri soo cabay baa intuu qori ah ka soo qaato dadkii rasaasaynayo hantidoodii xoog ku qaadanaya xagee jiraan ciidamadaas markay waxaas dhacayaan run ahaantii waxaan rabaa inaan dadka guud ahaan na dhageysanaya ama na daawanaya iyo khaasatan reer gaalkacyood iyo inta aan joogin ba aan la socodsiino inta horta aan ka hadlayo oo juhdi oo magaalada la geliyo wax jira way maaha waxaan iska sheeganan magaaladana anigu xoogaal baan wax badan baa soo maray dowladda hadda joogta iyo madaxweynuhu sida ay ugu heelan yihiin in shaqo laga qabtana horay weligeed uma dhicin abad cidda sheegaysa waxa la rabaa inay soo bandhigto aniga wasiirka arrimaha gudaha uma tegin ehelnimadkii raallaha uma tegin kaliya inaan maaragtay gaalkacyo dadka qaar waxay gaalkacyo ka soo jeedaa wasiirka arrimaha gudaha laakiin waxaan u tegin waxa in dhibaatooyinka jira wax laga qabto waa markii toddobaad oo aan tegayo ilaa inta la magacaabay gaalkacyo oo mar walba hawl aan u teganay in shaqo laga qabto waa run ciidamadaas la soo tababaray police bay ahaayeen waana shaqaynayaan waa run dhacdooyinka hadda aad sheegayso waa dhacaan laamiga ka dhacaan ama xaafad bay ka dhacayaan laakiin waxaan rabaa inaan sheego oo aan hoosta ka xariiqno magaalada gaalkacyo waa magaalo weyn aad u weyn weeye iyadoo la shaqaynayo tusaale hadda hameen dhawt waxa dhacday ciidankii oo rondo ku jira oo ay meel u taalo checkpoint ama isbaara u taalo ay dadku ku baarayaan iyo baabuurtii baa meel u jidha 200 mitir gabar waxaa looga qaatay telefoon marka cunug toorey wata oo hoosta toorey ku wata iyo qof qori aa ka wato inta meel ka soo taga xabad ridaya ama gaari xabad ku ridaya ama qof ku ridaya waad garan ka dhaa inaysan albaab walba dawladii ama ciidankii aysan taagnayn oo dhacdooyinka dhacayaan laakiin muhiimaddu waxa weeye dawladdu maxay samaysay oo ka tabadaga maxaa uga qorshaysan koow waxyaalaha noo qorshaysan waxa kamid ah waxa hadda aad loo ogaaday ciidamada dadka khamrada iyo maaragtay ku dhex jira xoogooda inay daraawiishta ku dhex jiraan gobolkiiba arrintaas sheegay booliiska sheegay cid walba sheegtay waxa noo qorshaysan marka waxa weeye ciidanka daraawiishta in la dhiso in la tababaro in la maaragtay la xareeyo waxaana lagu xareey mana aha ciidanka daraawiishta oo dhan inay dhibaatada ku dhex jiraan laakiin waa shakhsiyaad kamid ah ciidamada waxa noo qorshaysan hadii la ahayd ciidankana inaan xareyno shakhsiyaadka caadeystayaashana inaan hadii la ahayd sharciga horgeeyno waa hagaag dhinaca kale waxaa la sheegaa inay jirto tabasho shacab iyo mid siyaasadeed
oo gobolka ka jirta dowladda iyo ilidkii gobolku aysan isku xidhnayn wasiirka arrimaha gudaha tahay dabcan gobolkana waa ka soo jeedaa dhalishaas mas-uuliyaddeeda ma qaadanaysa adigu aad iyo aad baa mahadsantahay horta tabasho la xiriidha dowladda iyo ilidka gobolka inaysan isku xirnayn ma jiro dowladda iyo ganacsatada waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan aad bay isugu xiran yihiin maxaa la yidhaahdaa cuqaasha isimada dhammaan iyo dowladdu way wada shaqeeyaan oo wada shaqayn dhow ayaa ka dhaxaysa waxaan rabaa inaan dadka u iftiimiyo hadday jiro shaksi fiiri hadday jiro shaksi ama nabadoon ha ahaado ama ha ahaado siyaasi isagoo tabasho gaara qaba inuu tabashadii ka dhigo mid guud oo tabasho guud u ekaysiiyo taas marra ma aqbalayno dadkana waa u sheegaynaa haddii lahayn waxaan rabaa dowladdan sida madaxweynaha ay uga go-an tahay gobolkaas isku xirkiisa iyo dowladda iyo maxaa la yidhaha howlaha ay ka wado tusaale haddaan hadda idin siiyo madaxweynaha waad la socotaa maalmihiisii ugu horreeyay wuxuu tegay magaalada gaalkacyo siduu dalka ugu dhiso kalsoonida inay ka go-an tahay inuu shaqo badan ka qabto wuxuu juhdi badan geliyey dekada gaalkacyo ka socota garacad oo dadka ganacsatada ay marka hore budhigaha u ahaayeen dowladda puntland ay door weyn hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca siyaasadda intaba ay ku leedahay aakhirkii wuxuu gaaray madaxweynuhu ganacsato inta kaxeeyo maalgashadayaal inuu dekadii geeyo wadadii ayaa hadda isku xiraysa gaalkacyo garowe ayaa shaqadeeda dhowaan bilaabanaysaa oo hadda waa la bixiyey qandaraaskii way bixiyeen maaragtay midooda yurub haddana dowladdu iyadoo taas og bay waxay samaysay wadadii la leexiyey oo xoogaa raf haddana noqotay in dhaqaale aad u badan lagu bixiyo si isu socodkii u sahlanaado marka shaqooyinka hadda gobolka laga wado iyo bulshada iyo dowladdu say isugu xiran yihiin si weyn weeye laakiin waxaa la rabaa in la kala duway idinka laftigiina saxaafaddu aad ogaataan qofka hadlaya ma naftiisu u hadlaya mise dadkiiba u hadlaya puntland iyo federaalka khilaaf soo noqnoqday oo xukuumad kasta ay si uu saameeyey xukuumad kasta puntland soo martay baa jiray haddeerto arrimaha aadka la isugu khilaafsan yahay waxaa ka mid ah doorashooyinka xaggee la aadaya 2021 hal sano oo kaliya ayaa dowladda hadda joogta u hadhay waxaa la ansixiyay sharci doorashooyin toddobaadkan dhexdiisa sabtideena soo dhaaftay arrimahaasi aragtida puntland door noocee ka taagantay waxaan rabaa horta inaan hoosta ka xariiqo markood aad baa umahadsantihiin su-aashaas inaan hoosta ka xariiqo khilaaf u dhexeeya dowladda puntland ee soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ma jiro macnaha dowladda federaalka waxaan rabaa in arrinta moogta dadka loo waadaxiyo dowladda puntland ayada ayaa waxay ahayd budigihii in dalkani uu noqdo federaal juhdi badanna gelisay in dalkan uu ka dhismo hanaan federaala oo dalka soomaaliya ka aasaasma waa lagu guulaystay oo maanta waxaa dalka ka dhisan dowlado xubno ka ah dowladda federaalka ah oo inoo dhismay waxa marka arrinta jira waxa weeye mas-uuliyadda ma ahan hanaanka iyo federaalka dowladda laakiin waxa weeye mas-uuliyiinta ka ah dowladdii dhexe mas-uuliyad haya hadda xukunkii iyo maxaa la yidhaha juhdigii iyo waqtigii la soo geliyay in dalkani uu noqdo federaal iyo shuruucdii iyo wixii loo soo dhigay iyo meesha wax u wadaan ayaa kala duwan waxaad la socotaan dalkani muddada hadda uu soo jiray waxaa jira dastuur qabyo ah dastuurka waxaa la yidhaha qabyada dowladda federaalka dastuurkaas ilaa hadda sababuhu u dhammaystirmi walaayahay ma ahan sababo ka imaanaya ummadda soomaaliyeed ma ahan sababo ka imaanaya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka laakiin waa sababo siyaasadaysan oo ka imaanaya mas-uuliyiinta dhexe taas waa mid marka ma ahan in puntland waxaan rabaa inaan kelmadda khilaafka aan laga dhigin in puntland ay wax diidantahay u diidantahay in dalkii uu noqdo dal federaal bal inay dhisayso oo ka shaqaynayso inuu dalku uu federaalkaas ahaado shuruucdiisiina la dhammaystiro oo ka mid yahay dastuurka waxaa soo haray arrimaha doorashooyinka oo hadda sidaa xustayba ay ka mid tahay waxyaalaha taagan dowladda puntland horaantii bishii saddexaad ayay caddaysay mowqifkeeda ku aadan sharcigaas markii ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe iyo dowladdaasba ay soo saareen sharcigaas dabeedna ay marsiiyeen wasiirada golaha wasiirada dowladda puntland waxay soo saadhay wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo saadhay warqad ay leedahay sharcigaas nama quseeyo sababtuusa noo quseyna waxa weye kow annaga waxaanu ilaalinaynaa dastuurka halkan dastuur baan ku joognaa mas-uuliyiinta joogta federaalka ee la doortay iyo kuwa aan la dooranba intuba waxay ku shaqaynayaan oo hoos joogaan dastuurka kumeel gaarka ah ee raba in la dhammaystiro haddii marka dastuurkii la dhinac maro hadda waxay noqonaysaa garab rarato hadday timaadana waxa weeye nin walba iyo dantiisa mana shaqaynaysa dalkana saa uma ogolaan karo sharcigaasi ma ahayn mid leh gundhig qaynuuniya dastuurka ayuu dhinac marayay taas ayaanu ku diidnay haatan qaybtan dambe ee ay baarlamaanku u qabteen inay guddi u qabteen oo haddana ay ansixiyeen isaga laftigiisu wuxuu baalmarsan yahay waxyaalo badan oo dhinaca sharciga ah ayuu baalmarsan yahay dhinaca kalena
waxaan rabnaa inaan xusno dalkan muddo hadda wuxuu kusoo jira hanaanka 4.5 ee awood qaybsiga waxaa dhinac la leeyahay dalka waa inay ka dhacdaa doorasho hal cod iyo hal qof dhinaca kalena waxaa la leeyahay waa in awood qaybsigii 4.5 ama 4.5 uu jiro sidii la isu waafajin lahaa laftigeedu waa wax u baahan in laga wada hadlo maahana wax shaqayn karo sida u shaqayn kara kow tan labaad haddii dalkii doorasho la gelinayo hal cod iyo hal qof dhinaca kalena qabiilkiina waxaa qaybsadeen hadda taasna laba isqaadan karo ismehersan kara maaha waxaa kaloo soo raaca arrinta doorashooyinka dalka kow meesha hadda ay marayso horta mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ee federaalku waxay ahayd arrintan muddo dheer in laga shaqeeyo oo si loo midaysan yahay isla ogolo looga shaqeeyo ma ay samayn ayadoo dana gaara laga leeyahay in daqiiqadii ugu dambeeyay la yiraahdo sharciga la meel marinaya dalkana doorasho laga qabanayo dastuurkii gundiga u noqon lahaana dhamaystirkiisa dib baa loo dhigayaa bisha 6aad baa laga dhigayaa sanadkan hadda dhashay maanta kowda hadda arrimo is qaadan kara maaha puntland marka waxyaalaha ay ka hadlayso maaha inay maaragtay dagaal kale ku jira inay wax diidan tahay maaha waxyaalaha ay ka hadlayso waxa weeye war sharciga ha la ilaaliyo war wixii mas-uuliyiinta lagu doortay ha ku shaqeeyeen war wixii dadkan masiirkiisa ah oo ay ku dhismi karana ha laga wada shaqeeyo arrimaha national issueska na si isla ogola ha looga wada hadlo waayahay arrimaha degmooyinka konton degmo ayaad ka dhawaajisay inay puntland ka jirto waxaa la yidhaahdaa ilaa hadda ma cadda xuduudaha degmada oo degme heble iyo degme heble halka xadka u ah lama yaqaano la-aanteedna taas qabsoomidda doorasho qof iyo coda caqabad weyn bay ku noqonaysaa qorshaha taa idinka degsan muxuu yahay asanta waxaa nooga degan bishii 11aad sanadkan hadda dhammaaday ayaanu waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha waxay shaqaalaysay sharci yaqaan waxaa hadda lagu dhex jiraa daraasad lagu sameynayo degmooyinka cusbaa ee ka go-ay degmooyinka hore gobollada cusub ee gobolladii hore laga jaray iyo arrimaha ka jira dhinaca sohdimaha xuduud maaha sohdimaha ka jira daraasadda markii la dhammaystiro oo dhaqso u dhammaanaysa bishan hadda aan ku jira dhexdeeda haddii aan la idmo waxaa la samayn doonaa sahan guud oo lagu sameynayo talooyinka ka dhasha daraasaddaas ka soo baxa lagu sameynayo markii la sameeyo sahankaas haddii la ahaydmo ayaa waxaa ku xigi doona in la sameeyo waxaa la yidhaha sohdintaa markii aanu samayno waxaan rajaynaynaa ilaa bisha 5aad inay gabagabowdo bisha 6aad marka kadib puntland waxaa usoo bixi doona map ama qariirad ay leedahay guddiga doorashooyinka oo ayagu dhinaca farsamada qaabilsanna waxay raaci doonaan sohdimahaas markaasi waxay ku samayn doonaan qaybintii maaragtay hanaanka doorashooyinka ee degmooyinkaas insha allah inta badan dhaqaalaha doorashooyinka ku baxa oo Soomaaliya ay ka taageerto Soomaaliland oo kale ka qabsantay doorashooyin noocan ah beesha caalamka ka taageero waxay wax ku bixiyaan oo ay ku khasbaan degmooyinkii hore 18 gobol puntland hadda 50 degmo ayaa ka jira oo ay wax ku ayadu magacaabatay iyo kuwii hore ugu jiray si ay isu waafajin doontaan taageerada dhaqaale beesha caalamka oo ku saleysan inta badan degmooyinka hore iyo degmooyinka idin qoran waa maasanta horta arrinta la xiriirta dhaqaalaha dowladda puntland waxaa ka go-an barnaamijkani inuu u hirgalo haddii lahayn oo hirgalo beesha caalamka laftigeeda shakhsiyan anigu nairobi shirar aan kula galay waan u sheegay ayagoo diyaar la aba inayna taageeraan haddana waxaan u sheegay haddaan xataana la taageerin geelayga aragayga aan u gadanaynaa iyo dhulkaanu haysano barnaamijkana waa hirgelinayna waa naga go-anta haddii lahayn ayagana waa uga mahad celinaynaa inay diyaar la yihiin inayna taageeraan oo weliba qaarkood hadda ay shaqo nala bilaabeen barnaamijkan dimuqraadiyiinta hadday guddiga ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan dowladda intaba arrinta la xiriidha marka degmooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa xadayntooda iyo kala soocidoodu beesha caalamku ma jidho wax shuruudo arrintan la xiriiro oo annaga ay noo soo gudbiyeen oo midda kalena waxaan rabaa inaan kuu xuso ayadana dowladda puntland miisaaniyadda waad aragteen bay la tahay waa markii koowaad oo miisaaniyad intaa leeg loogu darayo barnaamijkaas waxaana naga go-an ama ha noqoto miisaaniyadda oo canshuuraha ka imaanaysa ama ha noqoto deeqda beesha caalamka ka imaanaysa iyo haddaan u baahana inaanu dhulka soo gadana iyo geela iyo ariga barnaamijkaas insha Allah waa hirgelinaa degmooyinkana waa ka hirgelin wixii farsamo waxaan kugu daraya wixii farsamo ee la xiriira degmooyinka iyo siyaalaha ay u kala fariisanayaan guddiga doorashooyinka ayaa inoo samayn doona insha Allah ugu dambeyn arrimaha dadku ay walaaca ka muujiyaan waxaa ka mid ah deegaan doorashooyinka halkee wax laga soo dooranaya deegaana gacanta puntland aan ku jirin baa jira xildhibaanka baarlamaanka puntland fadhiya ee laga soo doortay Ceerigaabo Kalaas Caanood laga soo doortay ka degmada Yagoori oo aynaba agteeda laga soo doorto oo ku metel halkan halkee sanduuqiisa la dhigaya aad baa mahadsan tahay arrinta la xiriidha waa run waxaa jira deegaano puntland oo maxaa la yiraahdaa dastuuriyana oo aan hadda marakan maxaa la yiraahdaa dadku waa dad puntland dhulkuna waa dhul puntland
laakiin maamul ahaan aysan maraykan gacanta ku jirin. laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo dhul kasta, degmo kasta, deegaan kasta oo Puntland oo dastuuriya haddii la ahaydno doorashada qayb bay ka noqonaysaa. habka iyo farsamada annaga ayay keeni doona, kama hor dhacayn insha allah. aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo maanta u waramayay warbaahinta Daljir. aad baan kaga mahad celinayna waqtigaaga dheer qaaliga. aad baan mahadsantahay.